السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أولا أكسن داوضي الكسود وهذا وركي هبيني هاي قميدي يقود بضع عوان ذين هين وحا كمدا مدحينا فرماجي مدح دماء مولادا قلم وذكر شبالي يكون فرق البيض وكل انقارة كوياشي مدح طويدة فيلا الصمالية دولدة الصمالية ومانتك ليا كودواد شندي ارادود كعليسيها ودى الصمالي كواسي وصدقات كينيا اللي بانا يهو قامين يستقدي جم محمد ديريا وزيرك عياراها ومقدشة كسو برنقا يتولو تسا يكود دونيا ندور شقو في عدة سومالي اللان او شاعسة إني اللياب وقت كان كنا قطقاب كاللوري دي الرئيس الوزاري هوريا سومالي حسن غير قدوميه دك مدى واللواني يقار كمدى إهل كيسو وكو قيريو دوارا كدع قدها دك مدى سي fadlan hadii aad nagu cusubtahay subscribe the channel kan hayga media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kala hagaag markaana warkii oo fidsan madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa maanta magaalada muqdisho gaar ahaan madaxtooyada villa Soomaaliya waxa kulan gaar uu kula yeeshay oo isugu yeeray madaxda maamulada koonfur galbeed Soomaaliya abdul aziz xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha galmudug axmed abd kari oo qorqor iyo madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed abd waare kuwaasi oo dhamaantood saacadii la soo dhaafay kulan gaar ah madaxtooyada villa Soomaaliya oo arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo muhiim ah la qaatay madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha ayaa mas-uuliyiintan isugu yeeray kuwaasi oo dhawaanba soo gaaray magaalada Muqdisho isaguna kala hadlay arrimaha ay ka mid ahaayeen geeddi-socodka doorashada iyo qaabka loo qabanayo iyo suurtagalnimada in dib loo qabto shirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ku baaqeen in la qabto 16-ka bishankaas oo wajigiisa labaad uu ka qabsamay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay isla soo qaadeen suurtagalnimada waqtigan cidda loo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub oo weli madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo tashi uu ku wado maadaama ra'iisul wasaari hore ee soomaaliya xasan qayre talada laga tuuray oo xukuumaddiisii ay rideen baarlamaanka federaalka ee soomaaliya madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari oo qorqor ayaa madaxweynaha u soo jeediyey waqtigan looga baahan yahay nabadoonimo inuu sameeyo isla markaantaasina uu ka qayb galo shirka dhuusamareeb lagu soo gabagabeyn doono kaas oo lagu cadeyn doono nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda federaalka ay ku meelgaarka ah ay dhistay guddiga dowladda ku matalaya shirka dhuusamareeb kaas oo lagu wada 16-ka bishan inay dib isugu laabtaan magaaladaasi dhammaan madaxda maamul goboleed ee madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee soomaaliya oo ay hoggaaminaysa wasiirka cayaaraha dalka khadiije maxamed diiriye ayaa kulan ku yeeshay magaalada muqdisho iyagoo sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah xildhibaanadan oo tiradu gaaraysa ilaa iyo 10 mudane ayaa sheegay inay u istaageen sidii loo badbaadin lahaa dalka oo haatan ku jira xaalad uu aad u cakiran sidoo kale xubnahan oo ay ku jiraan qaar ka mid ah golaha wasiiradii kalsoonida lagala noqday ayaa war ay soo saareen ku sheegeen inay ka shaqeyn doonaan midnimada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii loo dhameystiri lahaa khilaafka ama xal looga gaar lahaa khilaafka jira ee haatan doorashooyinka ku gadaaman xildhibaan maxamuud axmed ciise runsheeg oo akhrinaya war saxaafadeedka ay soo saareen ayaa sheegay inay u istaageen sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah waxaana ugu baaqay dadka soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda federaalka ee soomaaliya dhinaca kale war hoose oo kasoo baxay dowladda federaalka ee soomaaliya gaaran xildhibaanadan ayaa sheegay in xildhibaanadan ay qayb ka yihiin qorshe ay villa soomaali ku doonayso muddo korosi tallaabadan oo ay si weyn uga soo horjeedaan xisbiyada mucaaradkii qaar ka mid ah maamulada dalka mas-uuliyiintooda xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran waxaana la aaminsan yahay ama arrintale ku soo dartay iyadoo xaaladdu ay ahayd in taladii laga tuuray ra'iisul wasaaraha lana sugay ra'iisul wasaare cusub laakiin xaaladdan ayaa u muuqato bilowga muddo korosi oo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo uu raadinayo waxaa saaka si rasmi ah dib ugu bilaawday duulimaadada caalamiga ee dalka oo muddo 134 cisho hakad ku jiray oo ugu jiray sababa la xiriira cudurka faafa ee coronavirus oo saameyn ballaaran ku yeeshay caalamka maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya mudane axmed macalin xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maanta la fasaxay duulimaadada dibadda ee isla mar ahaantaana ay u diyaar garoobeen sidoo kale wuxuu tilmaamay inay qasab tahay in rakaabka ka baxay iyo kuwa soo degay ay xirtaan maryaha afka lagu xidho ee face mask si loo xakameeyo COVID-19 waxaan dhammaan farayaa rakaabka
بحيا أما كوا كاتو دقي جرانك هذا نعدي إنه قصبت هاي إنه حرتان مريها أفكار لجو حدو إيه فيس ماسكا يادو سيدو كلاج عمقشنا لورا عنا ما دامه أي أرينتان وتهاي هاليس لحر كوفيد 19 سيدا سي أيو جري ماري أحمد معلن أرينتان أيا كدن بيسكا دي ماركي تدواد كلا صدا في قلاها صماليا وزيرة ويانا ياسيحيين إن لقى في حيرات دي سارنا دالك كورونا فيروس أو جيس ولي وراكي دولي ماليدا أياني كوكو دي جرنايا سيدا يوغاتي ورباهن تمحالي جاية دالك كينيا وحا تدواد كان هودا دولدا فدراكي صمالي كعلي سيدي يارسي دقاد نوع لوية قان ميروغا كاس او كاسو دوشة دياردو نيروبي كنسي جيدي قدها مقالادا قالكا عي قيبتا وقوي او اي مامو شبونت لان ورقا ايا شيغي ان مامو الكا هودا سماليو كو امرين ديارد داس انا يستندهي كارن كار انتا يستنديب وقول لابن هالكا اي كاسو دوشة اي كينيا سيدو كلا او رادا اي كومي ديسيهن كان عستادا كيا اي قادكا او كهالي طلابا داس ايا شيغي ان اي علينتا ديارد داس اي قوستد داو عدقالي gudoomiyaha ururka ayaa xusay in diyaaradda sidii xamuulka ee dib loo soo celiyay ay raacday qawaaniinta iyo qaab dhismeedka sharciyeed isla marahantana markii hore loo ogolaaday inay gali karto hawada Soomaaliya sidoo hadalka u dhigay wali ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dawladda Soomaaliya oo ku aadan arintan diyaaradda iyo cabashada ay ka soo yareysay ganacsada qaadka ee Kenya bishii hore ayay ahayd markii hawada Soomaaliya laga celiyay diyaarad qaasiday oo laga leeyahay Kenya si kastaba haatee hore ganacsada qaadka Kenya ayaa sheegay in ay lumiyeen ilaa iyo 80 kun oo dollar oo ka mid ah lacagtaas oo qaadka ay ku soo iibinayeen wasaaradda arrimaha gudaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixisay weerar qorsheysan oo saacadii la soo dhaafay lagu dilay kusimihi gudoomiyaha degmada ahna gudoomiy ku xigeenka maamulka maaliyadda magaalada Walaweyn ee shabeelada hoose maxamed abdullahi kosto wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya maxamed abuukar abdi oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeen ka tacsiiday geerida ku timid marxuumkan oo lagu dilay bam gacmeedyo lagu weeraray gurigiisa sidoo kale waxa wararku inta ay ku darayaan in maxamed abuukar abdi marxuumkan uu allo uga bariyay inuu ka waraabiyo jannatul firdowsa dhinaca kale gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose ibraahim aadan cali najax ayaa ka hadlay weerarkaas oo markii hore dhaawac ka soo gaaray gudoomiyaha ku xigeenka maamulka maaliyadda walaweyn balse ugu dambeyn ugu geeriyooday gudoomiyaha gobolka shabeelada hoose iyo ku xigeenadiisa iyo dhammaan howlwadeenada maamulka gobolka waxay tacsi u dirayaan dhammaan qoyska iyo asxaabta gudoomiyaha ku xigeenka degmada walaweyn maxamed abdullahi kosto oo ku baxay gacanta kooxaha hubaysan oo ku weeraray hoygiisa isagoo oo halkaasii ku geeriyooday sidoo kale qaar ka mid ah caruurtiisa iyo xaaskiisa ayaa halkaasii waxyaalo ka soo gaartay qoraalka ka soo baxay maamulka ayaa sidoo kale waxa lagu sheegay inay tahay arintan mid baaris lagu sameeyay cidda lugta ku leh waxa halkaasii waxyaalo ka soo gaartay oo geeriyooday gabar u dhalay marxuumka iyo gudoomiyaha sidoo kale waxa dhaawacay soo gaarin caruurtiisa xaaskiisa iyo hooyadii iyo aabihii oo ku sugnaa guriga la weeraray falkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo degmada xaalada kala duwan ay ka taagan yihiin xaaladda ayaa ah mid ana qabiil ayaa sidoo kale weerar marka qaar ah shabeel ka fuliyeen gudaha magaalada Walaweyn ee shabeelada hoose xukuumadda maamulka Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay go'aan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ay ku rideen xukuumadii ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Liban Yuusuf oo u warbay warbaahinta ayaa ka hadlay arintaas waxana uu sheegay go'aanka baarlamaanka Soomaaliya uu ahaa mid ay ka muuqato mas'uuliyad darro weyn wasiir gaxnuug oo sidoo kale tilmaamay in Soomaaliland ay la-yaab u tahay sidoo fudud ee lagu riday xukuumadii qeyre taas oo xusay inay ka yaabisay dunida oo idil dawladda wax aan ka badnayn rubac saac gudaheed lagu riday waa arin adduunko dhan la-yaab ku abuurtay waa arin u muuqata iyadoo dhexdeeda aanay ismari karin beesha caalamka ay la shaqeynayeen ayaa aamini kari weyday innaga oo dawladda wada hadal la wadno 30 daqiiqo ku dhacay waxay muujinaysaa sida aanay u socon nidaam sax ah oo xukuumadda Muqdisho ay ku socoto waana nasiib darro ayuu yiri waxa kale oo intaa ku daray in Soomaaliland aysan wax saameyn ku yeelan doonin isbedelkaasi dhacay isla marahantaasina uu Soomaaliya ka dhaxay kaliya wada hadal iyo iyagana isridaan marka Soomaaliland iyo Soomaaliya ay wada hadlayaan ama ay wadaagayaan waxyaabaha ay u baahan yihiin markaas inay wadaagaan tani saameyn kuma yeelan doonto ma jirta sabab aan mowqifkeena uga yeelano waxyaabaha tan dhacay waddanka aanu jaarkan hay ee Soomaaliya waa waddan soo kabsanaya ayuu yiri Liban Yuusuf Gaxnuug wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliland
guudahan daawad yar inta ayaan ku saafmeeraya caawa warkii habeenay haaga media tan war aan kaani oo kale nabad gal iyo fadlan hadaan ugu cusub tahay ama hadaan ugu soo korodhay subscribe saara channel kan gambalalka jaxsi si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida oo xaqiiq ku saleysan nabad gal iyo